waxaa maanta magaalada muqdisho lagu dhagax dhigay dhismaha safari apartments labo iyadoona dhaqaalaha ku baxayo mashruucan ay maalgelinayso bangiga IBS. Madaxda sare ee bangiga IBS duqa magaalada muqdisho wasiirka warfaafinta senator dube iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahayd munaasabadda iyadoona goobta lagu soo bandhigay muddada ay qaadanayso dhismahan iyo qeybaha uu ka koobnaanayo. gudoomiye ku-xigeenka IBS bangi cabdirasaaq cali warsame ayaa goobta ka sheegay in muddo ku siman 2 sano iyo 6 bilood ama 30 bil lagu soo gabagabayn doono dhismaha safari apartments labo. maanta waa qayb ka mid a dibudhiskii waddanka. saad ogtihiinba soomaaliya waxaa ka mid ta waddamada ugu garowdka badan adduunka, sida ay caddeeyeen daraasado far badanoo caalamiga hore loo sameeyey. maadaama markii garowdkeenni badan yahay, dadkeennina waxay u baahan yihiin deegaan. deegaankaasoo runtii baahi weyn ay ka jirta magaalada Muqdisho. magaalada Muqdisho hadda dadka deggan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 3 milyan iyo bar. deegaankiina si ay ugu kobcayaan uma kobcayn. IBS maanta waxay usoo shaqo tagay ama maanta u yimid barxadda la yimid siduu baahiyahaas qayb ka mid u buuxin lahaa. saa waqtihiinba IBS marka laga hadla deegaamaynta, xaafadiisii koowaad waxay ahayd safari apartments 1, waxaa ku soo xigay safari village, waxaa socoto hadda ku xigta jazeera state iyo sartan dheer maanta soo bandhignay oo la yidhaahdo safari apartments 2, iyada oon keliya bilicda iyo qualityga maahane aan rabno xataa dadkiina dhinaca financial ka saacidno. IBS wuxuu u soo bandhigayaa bulshadiisa inay u yimaadaan, ka soo qayb galaan, guryahan qayb ka qaataan, dalay dibad meesha joogaanba. waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ugu bogaadinaynaa in maanta dhagaxdhigeedii la sameeyey markhaati ah ka tihiin soo aragteen oo goobjoog ka ahaydeen. from halkaasna waxaan rabnaa in mashruucan maanta bilowdoon rajeynayna 30 bilood inuu kusoo gabagaboobo. IBS wuxuu caddeynaya inuu financialna diyaar u la yahay dadka, key cash wata uu soo dhaweynayo, guri qualitygiisa ku cajabiyo. wasiirka warfaafinta Soomaaliya senator Cismaan Abubakar Dube iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda dhismahan uu u leeyahay bulshada iyo bilicda caasimadda. maanta inaanu ka soo qayb galno oo aanu makhraati ka noqono dhismahan safari apartments 2, 7 sano ka horun bay ahayd markii la sameeyey safari apartments 1, oo runtii sawiradii ugu badnaa ee laysu dira ahaa waagaas wadda sabku ma xoog badnayn, emailada aada laysugu diri jiray apartmentskan si fiican aan xasuustaa 7 sano ka hor oo aada loogu wadaagi jiray inay xamar sidan ku socoto. maantana sidaa uu sheegay General Bashiir, safari apartmentskii booskaadhada lagu samayn jiray xilligaas ee laysu diri jiray marka loo eego isagaaba ugu gaaban 9 dabaq buu ahaa, waxaa yimi qaar ka sarreeya. waxaa ka sii cajiibsan safari apartments 2 in 2 jeer lagu dhuftay oo 18 dabaq oo hadda marayo. horumarka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ku dayasho wanaagsan inay noqoto bandhigga ay maanta IBS noo soo bandhigtay. dalkeennuna aad iyo aad ayuu dhismayaa. haddaan markaa mar baanu fuulnay oo cabdirasaaqna geeyey safari apartments 1, wuxuu noo sheegay ama aan la soconnaa magaaladan joognay markii hore daar dheer inay ahayd oo magaalada laga wada daawan jirin, hadda way gaabatay. leerna waxa waaye iyadoo kale iyo in lamida oo badan baa ka dhismay magaalada inteeda kale. marka laga soo tago inaan aadinna agagaarkeeda iyo degmada hodan si warbixinta lagu siiyey. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ku ammaanay bangiga IBS bank kaalinta ay ka qaadanayaan sare u qaadidda bilicda iyo horumarka caasimadda. waxa uu shacabka reer Muqdisho ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadahani daabiga ah. waxaa sharaf noo ah maanta inaan dhagax dhigno safari apartments 2 oo runtii ah
horumar weyn oo ku soo kordhay dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Apartmentska waa xilligan waxa ka socda magaalada ee lagu tartamayo kamaamul ahaan markaan aragnay arrintaas iyo sida ay uga go'an tahay dadka Soomaaliyeed inay yacni ka mira dhaliyaan apartmentsyada ama dhismaha wadaagga ah marka ereygaas apartments aniga af Soomaali maaha. Bangiga IBS Bank ayaa wada muddooyinkan maalgelin uu ku sameynayo dhismooyin badan oo laga sameynayo Muqdisho taas oo qayb ka qaadan karto horumarka magaalada. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Muqdisho.